السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن سولو هذا ورد دقدقة وحا هذا يسعى سيلي مدحوينها اسمامو الدقان كاسمامو الصومالي دا إتوبيا عبد محمود عمر عبد إيلي والله يغان عبد إيلي أيا هذا يسعى سيلي يضو ورركو أي شيء جيان إنا اسكاقبحي أما أوغفيني إنو دلك اسكاقبحو وحا كالو أول سول شيء جيان إن is asilaad isay ay ka dambaysay cadaad is fara badan oo kaga yimid dhinaca dawladda sare ama federaalka iyo isbeddelka muuqda ee hadda la soo sheegayo inuu isku casilay sida darteed waxa ay imanka la sheegay Cabdi Eeley oo gudubba badan galay oo dad badan xabsi u taxaabay hooyooyin badan gobolka dhigay dad badan si aad ogtihiin ku guray jeel ogaadeen deegaamo badan xasuuqay ummado badan cagta mariyay ayaa waxa uu waqtigu keenay in uu maanta is casilo iyadoo duufaanta ka socota bariga Afrika ay ku kaliftay in uu is casilo bari sida ay noqon ma ogid waxa dhacday in imanka Cabdi Eeley la sheegayo in uu Addis Ababa inuu jigjigu ku sugan yahay hadda laakiin waxa la sheegayaa inuu u baxayo dalka Imaaraadka Carabta oo uga sii baxayo dalalka Yurubta oo weydiisanaya magangelyo siyaasadeed waxa kale oo la sheegayaa in ay dawladda federaalka Ethiopia ay sheegtay in aan qof dambe laga aargoosan doonin oo siyaasadu hadda bilow tahay oo ay sameynayaan siyaasad furfuran awal hore ay xoog wax ku dooni joonay ay ku dooni jireen laakiin hadda wixii ka dambeeya ay wax ku doonayaan nabad iyo wada shaqeyn amni ay kula noolaadaan dalalka dariska sida darteed Ethiopia waxay ballan ku qaaday in aan mar dambe aan cid dambe aan la dagaali doonin sida darteed ay nabad wax ku raadinayaan dalka gudahiisa cadaalad ka sameynayaan waxa kale oo ay sheegeen in dalal dadkii hore ee dambiyada loo haystay in aan maxkamad la horkeen doonin dawladuna ay amnigooda damaanad qaadi doonto cid kasto ay dawladdu xilka ka qaado siyaasaduna ay bilow tahay wixii war inta dheer waan idinla soo socodsiin doonaa waa Shaakir Ciise oo idin leh The Voice of the Voiceless Community.